بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuraة البaqرة, welise axkaamtii طalaaqa iyo bulshada wixii ku tacalluqoo khayrkoodii ahaa ayaa markaana loo tilmaamahayay. waxaa noogu soo dembaysay dumarkii la talaaqay inay nafafyaalkooda sugaan 3 qur'i iyo 3 daahir intay helaan, inaysan xalaal u ahayn dumarku inay qariyaan waxyaabaha rabbi ku khalqay raximyadooda ama uur ah ama dhiig ah hadday allah iyo maalin aakhira rumaysan yihiin. dumarka la furay, raggii furaa ku xaqnimo badan buu yidhi ilaahay, oo ku habboon inay ku soo ceshtaan xilliga ciddadu ay markaa ku jirto. waa haddii islaax la doonayo, gurigana la rabo in la hagaajiyo. dumarkii waxaa korkooda ahaaday walahunna dumarkii waxaa u sugnaaday, waa xaasaskii la qabaye, mithlu aladii calayhinna, wixii ayaga korkooda laga rabay oo ahaadoo bilmacruuf ah. wixii macruuf ahoo raggu inay u sameeyaan la rabay ayaa ayagana loo samaynayaa oo ay leeyihiin. walilrijaali calayhinna daraja, raggana dumarka dushooda darajo ayay leeyihiin oo ay ku leeyihiin. wallaahu casiizun xakiimu, ilaahayna alla casiis ahoo xakiim ahoo fal fiican buu ahaaday. adalaaqu, talaaqa iyo furiinka rajcada leh, marataani waa 2 jeer, waa inuu 2 jeer dhacaa. adalaaqu marataani, fa imsaakun waxaa korkiisa ah marka 2 jeer talaaqu dhaco, gabar baa la furay, waa la soo celiyey intay ciddadu ku jirtay, haddana waa la talaaqay, waa la soo celiyey. adalaaqu marataan, marka saa loo soo celiyo maxaa ah marka? fa imsaakun bimacruufin, haysasho macruuf uu ku haysto, aw tasriixun ama foofin iyo diritaan biixsaanin, si ixsaana markaa loo diro. oo mar saddexaad haddii uu furo, rajco markaa ma jirto. walaa yaxillu, xalaal uma aha lakum adinka idinma aha, waa raggii, an ta'khuduu inaad ka qaadataan dumarkii mimaa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen, shay-an waxba. wixii mehir ah iyo wixii abaalmar ah iyo wixii aad siiseen inaad wax ka qaadataan ma aha. nin xisaabtamayaad arkaysaa xataa qaadadii fargeetadii macalqadii gabadha ka qaadanaya. waxba ha ka qaadanina, waxaa noo imaan doontaa wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacd. warseed uga qaadanaysaan sharafdaradiina idinkoo qaarkiin qaarka kala gaaray. mimaa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen shay-an inaad ka qaadataan, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan maahane. waa wiilkiiyo gabadhii isqabay ay ka baqaan allaa yuqiima, inay oogi waayaan oo ay ka soo bixi waayaan xuduudallaahi, ilaahay xuduuddiisa. in la dhaqmi waayo oo gurigii la wanaajin waayo oo dagaal iyo rabsho taagan uu socdo, ilaa taa in laga cabsado gabadhu ay ka baqda in ninka xaqiisa ay fulin weyso. fain khiftum, haddii aad baqdaan allaa yuqiima, inay oogi waayaan xuduudallaahi, ilaahay xuduuddiisoo gurigaa si fiican loogu dhaqmayn, haddaad taa ka cabsataan ninkii iyo naagtii inay oogi waayaan xuduudda alle, falaa junaaxa, dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin fii ma iftadat bihi, waxay isku furato. wixii markaa shay ah oo ay isku furatoo horay loo siiyey, inay dhahdo aniga ma kula dhaqmi karo, sidaa darteed khulci ay isticmaashay madaxeeda furato, dembi korkiina kuma aha. dembi korkooda kuma aha. waxay ayadu dhiibto iyo wixii markaa asaga uu ka qaato, waa haddii la oogi waayo ilaahay xuduuddiisa subxaana wa tacaala. ilaa ninka lagu magacaabo haabit ibnu qays waa afhayeenkii rasuulka, nin cajiib badan buu ahaa. gabadhiisa intay u timid waa xaaskiisii, yay rasuulku ku tiri, haabit diin iyo khuluq toona ku ceebayn maayo, laakiin kufrinimaan isaga baqaya, xuduudda alle inaan oogi waayaan ka cabsanaya. rasuulka sal alla alay wasalam intuu haabit u yeeray buu yidhi, gabadhii buu ku yidhi, ma celinaysaa xadiiqadii? ilaan beer buu meherkeedii ahaa, ma celinaysaa?
haa waan celinayaa. sidaa darteed baa layidhi beertaadana ka qaada iskana talaaq. xaaladda noocaasa wixii ku yimaadaa dhib kuma sugna buu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. khulci baa la yidhaahdaa. waa inantii oo qaati ka taagan, inantii oo aan dhaqmi karin, niyad ay ku dhaqantana meesha aysan lahayn. waayo ninku hadduu naagtu naco inuu furaa loo ogol yahay. ayadu hadday la dhaqmi weyso ma lagu jajuubayaa, ma lagu cadaadinayaa? waa maya. ayadana khulci baa loo sameeyey. saa darteed buu ilaah yidhi fain khiftum haddaad baqdaan mu'miniinay allaa yuqiimaa inay oogi waayaan labadaa isqabta xuduud allah falaa junaaxa dembi calayhima korkooda kuma aha fii ma iftadat bihi waxay markaa isku furato. tilka taasi xuduudullaahi, ilaahay xuduuddiisii sohdimihiisii waaye. falaa tactaduuhaa ha ku xadgudbina. amarkaa laydin farahayo talaaqa inuu saa u dhaco, saa in loo cidda tirsado, dumarka in habkaa lagula dhaqmo waa xuduud ilaahi. falaa tactaduuha ha ku xadgudbina. waman yatacadda qofkii ku xadgudba xuduud allaahi ilaahay xuduuddiisa fa ulaa'ika kuwa hum aldaalimuuna, hum ayagunbaa daalimuuna daalimiin ahe. ninka ilaahay xuduuddiisa ku xadgudba waa dulmi falay. fain طallaqahaa haddii uu furo ninkii naagtii buu furay, waa dalqadii saddexaad, marataan bay ahayd, tii saddexaad buu ku sii daayey. falaa taxillu xalaal uma aha lahu asaga, rajcana ma jirto, mana ku soo laaban karo min bacdu dalqadaa saddexaad kadib xataa tankixa ilaa ay guursatay ka nikaaxsato zawjan hayrahu, zawjan asaga ahayn, nin kale ilaa ay isguursadaanay is-aroosaan. nikaax keliya ma ahee weliba ay duquul iyo tamatuc iyo mid kasta raaxa dareemo iyo macaan. ilaa heerkaa la gaaro ma isku soo noqon karaan. fain طallaqahaa haddii uu furo ninkii labaad waaye, intay nin labaad guursatay yuu ninkii labaad soo furay. falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha an yataraajacaa inay isku soo laabtaan. waa ninkii hore iyo naagtiiye waa goormee in dannaa hadday yaqiininayaan ay malaynahayaan an yuqiimaa inay oogayaan xuduud allaahi ilaahay xuduuddiisa. laakiin wixii shala laysku furay haddii weli meeshu taalo faa'iida mala soo noqodku. wa tilka taana xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisii waaye. yubayinuhaa wuu idiin caddaynayaa oo wuxuu u caddaynayaa xuduudda liqowmin yaclamuuna, qoom garanaya buu dhaha ilaah subxaana wa tacaala. meeshani waa xukun kale. xukunkani wuxuu tilmaamayaa haddii ninkii laba dalqa intuu sii daayey haddana rajactadii uu tilmaamo dalqadii saddexaad uu ku sii daaya gabadha iskuma bannaana ilaa in nin kale uu soo guursado maahane. waxa maxlalku la yidhaahday tilmaamaysaa. maxlalku midna waa mid sharci ah oo waa nin naagta saddexda dalqa u dhammaatay, nin kale iskood ay isku guursadeen, iskood ay isku qoonsadeen oo isku soo fureen. intaa kadibna ay is arkeen ninkii hore iyo naagtii, maxlal fiican waaye. laakiin ishaaro hadday jirto ama ay tahayba balcaawa ii guursoo beri ii soo fur, sida dadka gobol ka mida ay sameeyaan. ma taqaanaan buu dhahay nebiga orgeyga ummaddeeda la soo caariyeysto waa midka wax maxlala. allah lacanada midka wax maxlala iyo ka loo maxlalo labadaba. ka wax maxlalana waa orgi, ka loo maxlalana waa dameer kale. saa darteed bay labadooda malcuunin yihiin. waa mamnuuc caawa ii guurso. dad baa lacag ku qaata, waxayba kirada isaga bixiyaan dumarkay la maxlalaan. naagtii lasoo furba waa la soo raadiyaa. nin aad u maskiin ahaa la sheegi jirayoo la dhahay kaa ma boodo, qaar baa boodo. mar allaala marka la dhaho iyo maxlal, markuu arka gabadha macaankeediiyo wanaaggeeda naga tag buu leeyahy. waa fursad ilaahay isiiye subxaana wa tacaala. marka waxaa mamnuuca in qofku uu yidhaahdo wax ii maxlal, saa wax kuma maxlalmaan. waa kow. ta labaad waa in naagta marka la mehriyo ninka labaad uu mehersado waa inuu duquul dhacaa. haddii uu yahay midaan duquul dhicin meher keliya ma jirto. midaa dhahay caawa ii guursadaana iga biyashubida tartiib dhaqsi ii soo daa. xaaladda noocaas waa ma jirto. saa darteed baa gabar rasuulka u timid sal alla calah wasalam. markaasay tiri yaa rasuula allah, waxaa i qabi jiray ninka lagu magacaabo rifaaca alquradi. ninka noocaas ah wuu i furay, furinkaygiina wuu dheereeyey. cabdullaahi bnu zubayr baan guursaday. waxa micigiisa ah marada raanteedoo kale, macnaha dakarkiisay cabbiraysaa. nin wax ka tari kara inuusan ahayn.
waxay leedahay si fiican iima waxayn karo oo xataa waxay tilmaantay xabad tin ah waxay iga deeqda waxaanuuna iga deeqaya ma jiro. rasuulku wuxuu yidhi ma waxaad rabtaa inaad rifaaco u noqoto? maya, u noqon maysid ilaa uu ninkan dambe malab yarowgaaga dhadhamiyo adigana kiisa aad dhadhamiso. abubakr nebiguu la fadhiyay sal alla alih wasalam. marka axkaamta maxlasha xaaladeeda waa sidaa. orgayaasha wax maxlalow rabbigiin ka cabsadee maxlalka joojiya. taasay aayaddu markaa tilmaamaysaa. wa tilka xuduudullaahi, taa ilaahay xuduuddiisii waaye, yubayinuhaa wuxuu u caddaynayaa liqowmin yaclamuuna, qoomka garanaya. waidaa طallaqtum haddaad طalaaqdaan annisaa'a dumarka, haddaad dumar furtaan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, oo fabalaqna ay gaaraan. balaqnadan waxaa loola jeedaa ay u dhowaadaan inay dhammaan rabto ajalahunna, ajashoodii waa la furay, ciddadii baa dhammaan rabta laakiin weli ma dhammaanin. fa amsikuuhunna, haysta dumarkii oo soo rajciya bimacruufin, si macruuf ah ku soo haysta. aw sarrixuuhunna, ama foofiya oo dira bimacruufin, si macruuf ah. haddaysan kaa ahayn dhab rajactu ha dhihin, ha u dhammaatee daa, ninkay doonta ha guursatee faraha ka qaad. walaa tumsikuuhunna, ha haynina dumarka oo ha ku celinina diraaran dhibaata darteed, diraar ha ku haynina dhib. litactaduu, idinkoo xadgudbahaya saaad ugu xadgudubtaan darteed. waman yafcal, qofkii sameeya daalika arrintaa faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyey. rajactu buu leeyahay, runna kama aha. ma raba inuu dhaqo, inuu cadaadiyo, asagana dhaqin, nin kalena uu u diidahayo iyo ragga qaarkood u sameeyaan. war naftiina dulmisayna gabadha ma dulminina ogow, ayada ilaahay baa faraj u furi doonaa, laakiin daalim baa tahay. daalimkana ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. waman yafcal daalika faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyey. walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa husuwan, jees-jees ha ka dhiganina. wadkuruu xusuusta nicmat allaahi, ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, iyo wamaa kii anzala alla uu dejiyey calaykum korkiina oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ah, iyo walxikmati, xikmada. wuxuu rabbi idiin caddeeyey iyo wuxuu qur'aanka idinkugu soo dejiyey xikmad ah. rumeeya, yacidukum bihi, rumeeya buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, oo xusuusta nimcadaa ilaahay oo dushiina ahaatay iyo wixii ilaahay kitaabka uu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo axkaam iyo xukun iyo wax idinka idin anfacaya ah. yacidukum, wuu idinku waaninayaa alle, bihi kaasuu idinku waaninayaaye. wattaquu llaha, alla ka cabsada. waclamuu, ogaada ana allaha ilaahay bikulli shayin, shay kasta caliimun, alla ku cilmi badan inuu yahay subxaana wa tacaala. waidaa طallaqtum haddaad furtaan annisaa'a dumar oo faballaqna ay gaaraan ajalahunna, ajashoodii, ciddadii baa dhammaatay. macaqil ibnu yasaar bay ku soo degtay baa la yidhi. gabar walaashiisa ayuu wiil siiyey, wiilkii buu ku karaameeyey, si fiican buu u siiyey. wiilkii baa ku soo furay gabadhii. waa iska ciil waxoogaa walaasha alkuu ku soo furo. kadib baa markay ciddadii u dhammaatuu damcay inuu soo doonto, haddana wuu u diiday. yaa lukac buu yidhi, waan kugu karaameeyey xariiradaydii, walaashay baan kugu sharfay, waad igu soo dallaaqday, wallahan ku siinayn. aayadda baa soo degtay. waidaa طallaqtum الnisaa'a, haddaad dumar furtaan oo fabalaqna ay gaaraan ajalahunna, ajashoodii way dhammaatay ciddadii. dalqooyinka haddii hal ama laba ay tahay, haddii rajactu la dhaho waxaa loo baahaya markhaati keliya. laakiin hadday ciddadu dhammaato, 3dii aado ama 3dii bilood, dalqooyinkuna aysan 3 gaarin, xataa sanad kasta ha ka soo wareegtee, ninku waa ku soo noqon karaa. laakiin waa guur cusub iyo doonasho cusub. fabalaqna ajalahunna, ajashoodii ay gaaraan, falaa tacduduuhunna, ha meermeerinina oo ha xajisinoo ha u diidina, an yankixna, inay nikaaxsadaanay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii inay guursadaan ha u diidina. inay isu baahin baa suuragal ah. lacalla allaha yuxdiثu bacda dalika amran, bacdamay saa tahay ha u diidina macqalow, dadka muslimiintow ha u diidina. waa goorme? idaa taraadow, hadday raali baynahum, dhexdooda isaga noqdaan, bilmacruufi, si macruuf ah. haddayba si macruufa raali isaga yihiin, siiya. daalika, kaas yuucadu bihi, daalika arrintaa yuucadu waxaa lagu waaninayaa, bihi kaa
man qofkii kaana ahaada minkum adinka idinka mid ah yu'minu mid rumeeyey billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri kii maalinta iyo aakhire iyo ilaahay rumaysan yaa kaa lagu waaninayaa daalikum kiina oo gabdhaha inaad siisaan oo raggooda aadan u diidin ah ayaa askaa lakum idiin fiicnaasho badan kaasaa idiin fiicanoo idiin siyaado badan oo idin fiican wa atharu kaasaa idin daahir ahaasho badan wallaahu yaclamu ilaahay waa og yahay xaaladdu sida ay tahay wa antum adinkuna laa taclamuuna ma ogidiin inay baahi weyn isu qabaan baa suuragal ah siiyo ha u diidina xaaladdaasuu tilmaamayaa markay aayaddu soo degtay macqil intuu wiilkii u yeedhay yuu walaashii mar labaad ku mehriyey oo weliba ku karaameeyey asagoo qaadanaya amarka alleh oo ilaahay uu yidhi daalika yuucadu bihi man kaana minkum yu'minu biاllahi walyowmi alaakhiri hadduu diido idan ilaah rumayntiisii maalinta aakhiraa ka baxaysa meeshee taasaa markaa ka baxaysa xukun kaloo waxaanu gelaynaa radaaca ah waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalayna yurdicna ha nuujiyaana awlaadahunna carruurtooda ha nuujiyaana xawlayni 2 sano kaamilayni oo buuxda hooyooyinka wax dhalay iyo waalidaadka ha nuujiyaana ilmahooda 2 sano oo kaamil ah buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala 2 sano ee kaamilka ahna waa liman qofkii araada doona an yutima inuu u taam yeelo una dhammaystiro carruurta alradaacata nuugmada waa xilliga ugu fiican ee ilmaha innaaska hooyo loo daayo ay u fiican tahay waa 2 sano oo kaamil ah wa fisaaluhu fii caamayn sida ilaahay tilmaamay naasgoyntiisu 2 sanay qaadatay laakiin waa liman araada waa qofkii raba oo doonaya an yutima alradaaca inuu nuugmada u taam yeelo wa cala almawluudi lahu midka loo dhalay waxaa laga rabaa oo korkiisa ahaaday asaga risquhunna risqisiintoodii wa kiswatuhunna marashayntoodaba hooyo iyo ilmihii la dhalayba inay risqisiiyaan ay dharkii iyo shukumaankii wixii ilmaha lagu qaban lahaa bilmacruufi si macruuf ah laa tukallafu nafsun naf la kallifi maayo ilaa wascaha awooddeeda maahane laa tukallafu la kallifi maayo nafsun nafi ilaa wascaha tabarteedii daaqadeeda maahane waxay awoodi kartay bixin liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah ha bixiya wixii ilaahay siiye subxaana wa tacaala asagana yuusan waxba ka hagranin wax culaysoo la saarayna ma jiro shilinkuu hela hadduu sigaar iyo qaad ku gato waxna ma hayo uu soo istaaga cidka yeelaysa ma laha waa dulmi idib darro waxaad hesho intay ahaadaanba hooyo ciyaalka markaasii laa tudaara la dhibi maayo waalidatun waalidad iyo hooyo wax dhashay biwaladiha waladkeeda lagu dhibi maayo way xanuunsatay qasabku nuuji la dhihi maayo inay naas ka goysay rabtaa odaygay la tashan sida noo imaanaysa waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu ka loo dhalay asagana ma aha mid lagu dhibayo biwaladihi waladkiisa wuxuusan taaqo iyo awood u lahayn dusha laga saari maayo wa cala alwaarifi waaridka iyo midka wax dhaxlaya dushiisana midlu daalika kaa oo kale dushiisa ahaaday asagana macruufkii iyo wanaaggii aabba laga rabay haddii aabba boosku ka baxo waaridkana saasoo kale dushiisa ahaatay fa in araada haddii ay doonaan hooya iyo aabba waaye fisaalan naaska goyn ka soo fushay can taraadin raadi ahaasho xaggeeda minhumaa labadoodu ay raalli isaga yihiin iyo wa tashaawurin tashaawur iyo isla tashi falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha aabba keligeedna naaska kama goyn karo hooyo keligeedna kama goyn karto waa inay wada tashtaan waa inay maslaxad u arkeen waa inay dan u arkeen ayadoon 2 sano la gaadhin fa in araadaa fisaalan naasgoyn haddii ay doonaan ka soo fushay can taraadin raadi ahaasha xaggeeda minhumaa labadooda xaggeeda ka ahaatay wa tashaawurin tashaawur iyo isla tashi falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin wain aradtum haddaad doontaan ragow aabbayaalkiiyo an tastardicuu inay idiin nuujiyaan awlaadakum ilmihiinna naaga kale falaa junaaxa calaykum korkiina dembi ma aha hooye hadday diiddo matal waaba la furayba
markay dhashay bac kugu soo riday canuga sida dumarka gobol ka mid ay sameeyaan tagsiilayaashana kursiga dambaa loo saaraa ciyaalka kafoornada iibinayana miiskay u saaran iyo dukaanka saa darteed hadday taa dhacdo amase xataa hooyo oo joogta haddii ay doonaan inay naago kale u nuujiyaan dembi kuma sugna soomaalida xukunka saa uma yaqaanaan carabtabaa aad ugu dheeraysa xukunka radaaca ah saa darteed nebi moxamed sala allahu calayh wasalam hooyadii soo joogtaa baadiye naagta joogtay xaliimu sacdiya nuujisay marka haddii saas ay dhacdo oo aad doontaan wa in aradtum haddaad doontaan buu ilaah yidhi an tastardicuu inay idiin nuujiyaanood ka nuugjo dalabtaan awlaadakum ilmihiina naago kale falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha idaa sallamtum haddaad sallimtaan oo aad u dhiibtaan hooyooyinkii kale maa aataytum wixii aad siiseen ama waxaad siinaysaan bilmacruufi si macruufa ilan ujaara lagu siinaya naagta marka la talaaqa way noo imaan doontaa suuratu talaaq oo ay uur leedahay waa lagu nafaqaynayaa waa ilaa goormee xataa yadacna ilaa ay ka dhigayaan xamlahunna fain ardacna lakum nuugmaday idiin nuujinayaanna mushaar baa lagu siinayaa fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna ujradooda siiya waأtamiruu baynakum bimacruuf ka tashtabuu dha ilah subxaana wa tacaala wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa hadday ku dhahdo war aniga $1 wax kugu nuujin maayee $1,500 haddaadan iiga dhigayn canugaaga qabso naagkalaad u geysanaysaa ama waad siinaysaa waajib kuma aha way kula gorgortami kartaa waأtamiruu baynakum bimacruuf buu dhahay ilaahay marka saa sameeya bilmacruufi waاttaquu اllaha allana ka cabsada waclamuu ogaada ana allaha ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun alla arkaya buu ahaaday subxaana wa tacaala waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanahaye oo dhimanayo minkum adinka idinka mida ragow wayadaruuna ka tegahaya aswaajan haween iyo xaasas yatarabasna ha sugaana ayaguna waxay sugayaan bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin wa10 4 bilood iyo 10 beri faidaa balaqna haddii ay gaaraan ajalahunna ajashoodii oo ay u dhammaato xidaadkii asaydii falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha waa dadkii wax maamulahayay fii maa facalna wixii ay falaan oo ay ku sameeyaan fii anfusihinna waa dumarkiiye nafafyaalkooda oo bilmacruufi wanaag ah isqurxin ah inay iswanaajiso ah wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun alla khabiir ahoo gun og buu ahaaday subxaana wa tacaala xukunkana waa xukunka lagu magacaabo asayda ama basaasada nin allaala ninkii dhinta haweenna ka taga naaga buu ka tegay ama hal naag asaay bay u qaadayaan ciddada wafaadka iyo ciddada furiinku waa kala labo ciddada wafaadku waa 4 bilood iyo 10 beri waxaan soo tilmaannay naagtii la furo oo aan la guri geynin cidda ma laha laakiin naagta inta la mehriye aan la guri geyn ninkeedana dhintaa asaay bay qaadaysaa ayada asaay bay markaa qaadaysaa waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanahayay oo minkum adinka idinka mida waa raggii wayadaruuna kana tegahayay aswaajan xaasas yatarabasna ha sugaana dumarkaa bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin wa10 4 bilood iyo 10 beri faidaa balaqna haddii ay gaaraan ajalahunna ajashooda 4 bilood iyo 10kii beri ayaa u dhammaato asaydii bay ka degtay falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha owliyaashiiyow fii maa facalna wixii ay ku falaan dumarkii asayda ka degay fii anfusihinna ilan way isqurxinayaan way qubaysanayaan dirac fiican bay qaadanayaan indhakuul bay marsanayaan wixii ka mamnuuca ahaa oo dhan bay dib ugu laabanayaan waxay u diyaargaroobahayaan in la soo doonto macruufka ay naftooda ku sameeyaan dembi ma aha wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun alla gun og waaye asayda wax dhib badan ma aha waynoo imaan doontaa markii hore 1 sano bay ahaan jirtay aayaddan baa lagu nasaqay waa naagtoo ziinada iyo quruxda ka tagta indhakuusha cilaanka dahabka iyo waxyaabaha la midka ah maro allaala maraday doontay ku ixdaadan kartaa gacanteeda wax ku cuni kartaa saliid way marsan kartaa haddaysan caraf iyo udug lahayn mar kastay seexata ha qubaysato waxaan waxba ka jirin waa 4 bilood iyo 10 beri ay ciddo tirsato ziino iyo dhalaal iyo udugna ay ka tagto intaa baa loola jeedaa asaadhig baa kuu soo haray asaadhig sida arooska loo diga naqaana asaadhig baanu qabnaayey
neefaf baa la soo gadaa, baaf baa lagu fadhiisiyaa, indhahaa maro looga xiraa, fuusto saliid ah lagu gembiyaa. subxaanaka yaa ilaahay, ha dilina dumarka. in badan ka daaya ficilka jaahiliga ah. ragow dumarow idinkuna barta diinta islaamka si dhibaatada iyo kadeedkaad ku jirtaan uga baxdaan. fiima facalna fii anfusihinna, waa wixii nafteeda ku samayso. looma qubeeyo, looma shanleeyo, looma udgiyo, ayadaa isku samaynaysaa. catarun bay marsan, waxay diyaar u noqonaysaa in lasoo doonto. walaa junaaxa, dembi calaykum korkiina kuma aha waa raggii, fii maa wixii carabtum aad ku sarbeebataan ood ku tuurtuurataan bihi dumarkii, oo min khidbati nnisaa'i naaga doonid ah, ow amase aknantum aad ku qarisaan ood ku kaniyaysaan fii anfusikum nafafyaalkiina, dembi idinkuma aha. calima allaahu, ilaahay waa idin ogyaho wuu ogaaday annakum adinku satadkuruunahunna inaad xusxusaysaan. naagaha laga dhintay, qaar waxaa jira agoo yaryar laga dhintay oo dumarku raggu ay aad u jecel yihiin, weliba naagta la talaaqay ninkeeda adduunka joogo iyo ta laga dhintay, raggu ta laga dhintay jecel yihiin. saa darteed buu ilaah yidhi annakum satadkuruunahunna inaad xusaysaan, ilaah waa ogyahay. laakiinse laa tuwaaciduuhunna ha ugu yaboohina oo ha ugu sheegina siran si sir ah, aniga ku guursanayo cad ha dhihina, ilaa an taquuluu inaad ku hadashaan qowlan qowl oo macruufan macruuf ah maahane. qowlka macruufka sarbeeb baa loola jeedaa. alla ilahay gabar baa ciddo u dhammaa rabtaa, nin xagga joogana diyaar waayo iyo wallaahi gurigayga qaadii fargeetaa ka maqan keliya iyo waxyaabo sarbeeb ah oo ay wax ku fahmi karto, laakiin si caddaana anaa ku guursanaya aysan ahayn, way bannaantahay in lagu tuurtuuro dumarka asayda saaran. wax dhibaata ma ahan buu yidhi ilaahay, waayo rabbi waaba idin ogyahay dabiicaddiina. annakum satadkuruunahunna inaad xusxusaysaan, walaakin laa tuwaaciduuhunna, laakiin ha ugu wacdinina oo ha ugu sheegina siran si sir ah, oo intaad la koodo aad dhahdo anaa ku rabe ogow, ayadoo ciddadii ka dhammaano asaydii ka degin. ilaa an taquuluu inaad ku qowshaan ood ku hadashaan maahane, qowlan hadal macruufan macruuf ah. waa sarbeeb baa loola jeedaa. hadal sarbeeb ah waad ku turtuuri kartaa, dembina ma aha. walaa taczimuu ha u goynina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisii xarigiisa, anaa ku aroosaya ha dhihina, xataa yabluga alkitaabu, ilaa kitaabka uu gaaro ajalahu wakhtigiisa. madashii loogu talagalay ilaa kitaabka uu gaaro waxaa loola jeedaa waa ilaa asaayda wakhtigeeday dhammaato. waclamuu ogaada anna allaaha ilaahi yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, waxa nafafyaalkiina ku jiree, ragow faxdaruuhu digtoonaada. war isjira buu dhaa ilaah subxaana wa tacaala. gabadhu asayda ha ka degtee daaya. haddii inbooska lagaaga hormaro aad ka baqayso sarbeeba tuurtuuro, wax ay wax ku fahmi karto. ilaan dumarka qaarkood ay dheer garabo, markaa wax yar dhag lagu siiyo isla markii way dareemaysaa. wax noocaas ahoo aan ahayn anaa ku guursanayo cad sameeya buu dhahay ilaahay. faxdaruuhu waclamuu ogaada anna allaaha ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaaf badan inuu yahay, xaliimun ee dulqaad badan subxaana wa tacaala. ilaahay aad buu u dulqaataa ummadda. haddii dulqaadkiisa uusan ahaan lahaynna waaba la dabaragedin lahaaba. tii la furay ayaa maanta baxsan la, tii cidda saddex u dhammaataa lagu soo ceshtaa. dumar baad arkaysaa iyo rag maba kala furmaan lagu leeyahay. mar kastay isfuraanba nayf baa la gowracaa. dalaaqii 20aad baa la marayaa. laa ilaaha ila allah. tu asaay saaran baan fakanaynin, tu waxa ah. marka dadku ma mutaysan inay adduunkan joogaan, laakiin waxay ku joogaan waa xilmiga alla subxaana wa tacaala. waa dulqaadkii alle, xuduuddii alla laga tallaabsaday. maxlal baa jira oo been ahoo waxba aan ka jirin, nikaax been ah baa jira, waxyaabo dhan baa la sameeyey. wixii oo dhan maanta waa laysku rogay. waclamuu anna allaaha, war ogaada ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaaf badan inuu yahay, xaliimun haddana dulqaad badan subxaana wa tacaala. dembi dhaaf iyo xilmi buu alla isku darsaday. labadaasaan ku badbaadnaa. labadaa haddaysan ahaan lahayn waan rogmi lahayn. labadaa haddaysan ahaan lahayn dhibaato badan baan gaari lahayn. saa darteed dumarkaa asayda saaranna xaaladoodu waa sidaa. haddii hadalladaa lagu tuurtuurana wax dhibaataa kuma jiro, waayo in badan ilaahay dabciga asagaa khalqay bani aadamkee. ragga damacdheeridooda waa og yahay. gabadhaa laga dhintay inaynan baxsanaynin, tii la furay aan baxsanaynin, tii gurigeeda joogta aan baxsanayn. saa darteed buu ilaah yidhi waayahay saa wax ku wada, sidaa qiimaha badan ku socda, xuduudda alla idiin jeexay raaca. saa markaa sameeya ee gabdhaha cuqda nikaaxa u goynina, ha dhihina anaga ku guursanaynaa ilaa kitaabka wakhtigiisa uu gaaro.
madasha laga gaaro oy asaydu markaa ka degta waaye. waclamuu ogaada ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum waxa nafafyaalkiina ku jira, faxdaruuhu digtoonaada. waclamuu ogaada ana allaha ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan inuu yahay, ghafuur ah, xaliimun ee dulqaad badan. laa junaaxa calaykum wabiاllahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala